magaalada taariikhiga ah ee Marqaan oo ah magaalo taariikh dheer leh dhawaan waxa uu furmay bog cusub dadka iyo deegaanka magaalada oo muddo dheer ahayd deegaan yar ayaa si rasmi ah uga mid noqotay ismaamul magaalooyinka hoos yimaada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya laba maalin ka hor xaflad ballaaran oo lagu maamusay go'aankaas dowlad deegaanka Soomaalidu ugu aqoonsatay ismaamul magaalada ayaa lagu qabtay magaalada Marqaan munaasabada waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin sarsare oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan sidoo kale waxaa qayb ka ahaa munaasabadaasi wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo sidoo kale isimada dhaqanka waa subax kale oo ka duwan kuwii hore kadib xafladii magaalada waxa ay ku waabirisatay neecawda roobka iyadoo ah ismaamul magaalo dhameystiran ganacsiyada yaryar ee magaalada ayaa si caadi ah u shaqeynaya dowlad deegaanka Soomaalida ayaa hore u ballan qaaday in ismaamul magaalahan cusub ay u heli doonto taageero dhanka maamulka ah waxbarashada iyo kaabayaasha dhaqaalaha si loo hubiyo in Marqaan ay noqoto mid si dhaqso ah u kobcaysa